مرحبا مرحبا يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان، مرحبا مرحبا يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، صاصا صاصا يا رمضان، ولقو سجاي يا رمضان، صاصا صاصا يا رمضان، ولقو سجاي يا رمضان، مرحبا مرحبا يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان، مرحبا مرحبا يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقك يا رمضان، صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقك يا رمضان، مرحبا مرحبا يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحبا مرحبا يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، وحين صدرك نحماك سكنا في شان سامح يا رمضان، ضبك هذا أبدل سنباور مانتا. هالقصة information technology. مرحبا مرحبا يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان، مرحبا مرحبا يا رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ما هذا ما أنت تسكله عشر هذا النبي شهر رمضان وكلهم كل حاد dhanka su'aalahaana waa kulankii saddexaad si toos ah markaa su'aalaha u geli doonaa fadhiilada sheekh su'aal dhowr dumar oo kala duwan ay soo qoreen ay ku bilaabi doonaa laakiin marka la isu geeyo waxay noqonaysaa oo su'aashaasi waxaanan soomin bay leeyihiin dumarkaasi dhowr sano mar urbaan lahaa mar waan shaqsiinay haddana sanadkii ku xigay urbaan lahaa haddana kii ku xigay saa soo kale marka sanadaha badan ay dhaafay miyaan qallaynaya mise waxaan bixinayaa video su'aasha labaad waxa uu leeyahay qofka hadii biyaha taranku ay ka yimaadaan isagoo aan u kasin riyo iyo wax kale oo arkayna aanu jirin soonkaasi ma ka jabayaa su'aasha saddexaad waxa uu leeyahay sheekh waxaan joogaa magaalada gebiley may bannaan tahay in aan eedaanka radio hargeysa la afuro maadaama hargeysa aniga ay markaa iga xigta buu leeyahay bari su'aasha afraad waxa uu leeyahay sheekh aniga xaaskayga dhowraya oo ka ilaalinaya hawsha dabka iyo kijada iyo waxyaabaha la midka rabana inay markaa cibaadada qayb ka qaadato haddii aan ku lahdaa afrayno samaynayno anigu aan masaajidka iyo asxaabta iskala afuro miyaa wax dambi igu jira buu leeyahay su'aasha ugu dambeysa waxa uu leeyahay sheekh waxaan ku noolahay dalalka saacadaha badan la soomo kolka inta badan waan soo baxsadaa dalka ayaan rabadaanta imaadaa marka maalinta aan dalka soo gaadho aniga oo sooman haddii xaaskii oo sooman aan soonkii ka jabiyo qalihii mayada lagu yeeranaya mise aniga ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya buu leeyahay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أن سؤال شهر قلب بضن وطمركي لقويا لنا يأورك لها يكوي شخصين أي ده مرة رأينا ونكسوا شوابنا لكن مركي نصوروا رينا روح طمركا أورك لها أما شخصينيس دين نفتي هذا وبقضو يا هدي الماء وبقضبا مرتوا يسكعوني كرتاعد يسكم خلاف سنة مذهب كراتشحة علماء الإسلام كوب بدين إنه وحوين سواق الله يسو إلا قف كسيدا نونا هان ما يفرصة به ليس سنة كدحديس سنة كدحديسي فرصة به ليس أمركو إلمه ككرة قال هنا يسكو حجيسا ضروري ما هي أما شرط ما
way kala kaxkaxayn kartaa 5 cisho 10 cisho 20 cisho marka dibkan keenayaa waxa weeye dumarku ilaawaya soomki qallaha ahaa markaas uu ku biiraya dibka kaasa keenaya marka qowlka raashinina ay bixiso sheegaya waa qowl dhaifa qowlka qawiga waxa weeye qowlka sheegayna soo qalayso Allahumma illa hadii da qali bila badan gaado usri buu ku noqon kara dhibaato shan bilood lix bilood du qalihi gaado wala iska qaadan kara marka qowlka ah raashin inay bixiso raashin kuna waa gadbad bariisa meelaha su'aasha labaad ma jabiyo soomka waxaan loo yaqaanaa ixtilaamka ama biyihi taranka oo qofkii ka yimaada ma jabinayo ama hun qaacadi axkaamta soomka inuu insha allah ku qaadan doona laakiin iska hun qaacintii iyo qofkii oo iska keena ayaa uu kaga jabayaa soomka waayo arrintan arrin qofkii awood u leeyahay maaha waa wax awoodiisa ka baxsan marka kaasina waa mas'ala la isku waafaqsan yahay inaanu ka jabinayn magaalada aad joogto magaalo aan ahayn waa su'aasha saddexaad oo bari kaa xigta inaad ku afurto sax maaha waayo markasta oo bariga galbeed loo kala dhaqaaqo daqiiqadaha u dhaxaynaya xaggii dhicitaankii qoraxda magaalada aad joogto adaankeeda inaad ku afurto ayaa wanaagsan waxay dhaadaan 70 kilomitirba 5 daqiiqo meelahaasa isbedela waa ugu dhowaan marka magaalada joogta adaankeeda inaad ku xisaabtanta ayaa saxa su'aasha kale waa su'aal iska fudud hadday afur guriga ku samaysanayaan iyo haddii ay masaajka la tegayaanba waxaa muhiim ah in qofku inuu soomka waqtigiisina dhameeyo degdegna uu afuro marka gobolku u dhaco ama masaajidka haga afuro ama xaafadda haga afuro taas wax macna sii ridana maaha su'aashan kale aad bay u culus tahay ee sheegaysa anigoo musaafir haddaan imaado xaaskii oo sooman ma ka jabin karaa soomkii sax miyay idin la tahay maya waa arrin qalada wey dembiya macnaha iyadii oo sooman inuu dhaado gal maan samaynaynaaye soomkii baan kaa jabinayaa isaguna waa dembiile iyadiina waa dembiile marka iyadii waxaa lagu leeyahay inay laba bilood soo soonto oo kafaara gudkiiya soona qallayso maalinkaa marka waxaa soo dembiya miskiinada ha u horseedine meelahaaga iska warwareeg inta gobolku dhacayo wallaahu aclam jazaka allahu khayran qaybta labaad ee su'aalaha fadiilata sheikh ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo su'aasha ugu horeysa waxa uu leeyahay sheekh waktigee ama saacadee ayaa ugu mudan halkan aynu joogno aan tukan karaa buu leeyahay salaatuleylka noqon karta waktiyada ku beegan xilliga uu ilaahay subxaana watacaala soo dego si markaa aan waktigaa qiimaha badan u waafaqa buu leeyahay su'aasha labaad gabadh ayaa soo qortay waxay leedahay sheekh qofka dumarka ahi haddii ay soo gasho masaajid iyadoo weli aan la aqiimin keligeed ma iska tukan kartaa kadibna ma iska tegi kartaa mise haddii ay masaajidka timaado jamici ayaa gabadha ku waajibaya su'aasha saddexaad waxa uu leeyahay ninkani suuqyada hargeysiyo ganacsiga inta badan waxa ka dhacaa inamada firfircoona ka shaqeeya in markaa qof kale u yeedho marka waxa diinta maxay ka qabtaa in qof meherad ka shaqeynaya lagu yihahdo kaalay oo annaga noo shaqeeya waxaanu ku siinaynaa lacag ka badan taad ka qaadato meeshaad iminka joogto su'aasha afraad waxa uu leeyahay ninkani sheekh nin ayaa waxaan amaahiyey lacag bir ah lacagta birta ahina way markaa qiimo dhacaysaa marka haddaan ku kala qaadano buu leeyahay maalintii aan lacagtaa kala qaadanayna wixii ay joogtay maxay shareecadu ka qabtaa su'aasha ugu dambeysa gabadh ayaa soo qortay waxay leedahay sheekh waxaan nahay arday jaamacadeed jaamacadduna waxay leedahay meel maamacaanla ama cafeteria waxa ka shaqeeya rag waqtiga salaada markaa habluhu meheradda dhexdeeda ayay ku tukadaan iyagoo markaa raggiina jooga ama soo gelaya oo baxaya maadaama raggaas ay ajnabi naga yihiin salaadii ma noogu ansaxaysa inaan halkaa ku tukano su'aasha hore waqtiga tahajudka waxa weeyaan habeenkii markaa laga dhigo saddex meelood waqtiga u fiicani
waa meesha dambe labada ayaa wixii ka dambeeya ayuu athuluthu layl ilakhir waqtigeenan dhexe marka laga inaga inteenan dhulbaraha ku nool habeenkii 12 saacadood ama 12 saacadood meelaha hadduu noqdo labada laga bilaabo ilaa salaada subax intaasuu noqon karaa waqtiga thuluthka dambe subxan dumaraha tilmaamaysa markay masaajka soo gasho ma iska tukan karaa way iska tukan kartaa oo jamcu kuma waajibaha dumarka laakiin waxa fiican inaad jamca ka faa'iidaysato ilaa 25 darajo ama 27 darajo marka mushkiladku cuslaynayso aad la degdegaysa hadaanay jirin jamca iskala tuko oo darajooyinka badan iyo ajriga qaado gabadhase kuma waajibaha jamcu dadka meela ka shaqeynaya in qof kale uu kala baxo oo uu dhaado in keeno iskaga soo bax sax ma aha waana arrin aan wanaagsanayn waana laga yaabaa adigana inuu mid kale kaala sii baxo sarifka aan la kala qaadanin lacagta ee reydka maanta ama waqtiga maanta qiimaha lacagtu intay marayso inoogu sii qor waa qalad sarifka wuxuu shardi ka dhigay rasuulku sallallahu calayhi wasalam labada lacag ayo la isku sarifayo kala duwan in ima kala kala qaato laakiin waxa ku kala iibsateen midalan dollar shilin baa ku kala iibsateen markaas adanaysa dollar igu sii qor hadhowto markaan soo noqdo intaas oo dollar un baa ku keenaya maadaama shilinku socsoconayo waa qalad waayo waxay israaciseen isku bedel ayaa sameysteen aan waxba la kala qaadan labadii lacag ayo la kala qaadan marka shilinka aad wax kaga iibsatay baad ku sii qoreysaa hadhow marka uu kuu keeno shilinkiina dee waa kala bedelan kartaa waxaynu ku soo ururinaynaa jawaabta laba lacagayo oo kasta oo la isku bedelayo ama isku mid ha ahaadeen ama ha kala duwanaadeen waa in marka la kala qaataa salaada aynantaasi tilmaantay inay dukaanka ku tukanayso way ku tukan kartaa hadduu qof ajnabi joogana waa inaanu cawradaada arag haddii cawradaadu ay muuqato inuu ajnabigu arkaana waa ka xaraan salaaduna way kaa buraysaa haddii cawradaada qayb ka midi muuqato cawrada gabadhuna jidhkoo dhan weeye marka laga reebo intaa wejiga iyo intaa gacmaha laga faraxasho intaa marka laga reebo jidhka cagiibaa cawro ah gacmihiibaa cawro ah lugihiibaa cawro ah intaa waa inay wada qariso marka haddii halkaa ku tukanaysaan oo saf ku jirtaan cawradiinuna qarsoon tahay salaadii wax dhibaho uu idinku keeni karaya ma jiro eegiddu qofka ajnabiga idin eegaya laakiin cawrada in la asturaabaa waajiba waanay dhacdaa dumar badan oo salaada tukada inaanay cawrada wada qarinin dumarka waaweyn ha u badnaadaan oo caguhu iska muuqdaan ama qoorta meelaha qaarkood ama gacmahan markay sidaa tidhaa gacmihii day iska bannaan yihiin marka cawrada ha la asturo wallaahu aclam جزاك الله خير فضيلة الشيخ أي تورد من بيسي سؤالها أقول دنيا رابع حنية هاي وحا عن كنا ولا حدام كبلاروزيا مركة تاركود مركة من دنيا رابع نضودنا وارينا هدين تهمتي أبو بها الهضمة مكرح للشيخ سؤال شاء عن دوني وحوين حديث كرسول صلى الله عليه وسلم موحى وفسرات يتفسير بيها كتاب القرآن كوكينيا مسيسي سيدي سأي وحي تاغنو يا هيو يسال عيا يسال نوسي باحنين لصيفة سيرو وسؤال شكوغاد سؤال شلبات قبل يا سوا قرتي وحي كنو شهي للكاس وحي تيدي قبل عنو صاحب نهي وقرباها كو قرتي ايا وحي استعماشا دارو غدا لو يقارنو حشيشكا اما حشيشا دارو لو يقارنو شركي دنو قرتي او لقب صديس من البدلو marka bishan barakeysanay ramadaan ayaa iyadoo soo miisay goor habeenimo ay xashiishadii isticmaashay subaxiina way soontay oo way tukatay markaa soonkeedii ma laga aqbalayaa ama waan saxayaa bay leedahay su-aasha ku xigta waxaa uu leeyahay saaxiibkani waxaan deganahay wadamada yurubta waxaanaan jecelay maalin walba maadaama dhul khayr badan lagu jiray inaan sadaqo la baxo laakiin dad muslimiin oo dawarsanayay inta badan ma arko markaa sadaqadii ma ku ansaxaysaa gaalkii dawarsanayay ee wadooyinka fadhiyey ma siin karaa buu leeyahay su-aasha afraad gabadh baa soo qortay waxay leedahay sheekh waxaan loo yaqaanaa qalin sunnaha ama indhakuusha ama waxyaabaha la midka ah
gabadhu ma ku bedeli kartaa qaabkii ay lahaayeen sunnayaasheedu si ku meel gaara sida waxaan makeupka loo yaqaano oo kale iyadoon waxba bedelin, mise waxay soo gelayaan xadiidkii dumarkii markaa khaltada weliya abuurkooda wax ka bedelayay? Su-aasha ugu dambeysa, gabdho arday ah oo dhul gaalo jooga ayaa soo qoray, waxay leeyihiin waxaanu la degannahay hostelka ama meesha aanu degannahay gabdho kale oo markaa muslimiin ahay, waqtiyada marka aanu isticmaalayna xamaamka anagu weysaysanayna waxay kaasoo horbaxayaan adigoon asturnayn ama timo qaawan ama waxyaabaha la midka ah dumarkaasi gaalada ah. Markaa miyay weysadayadii iyo salaadayadii iyo cibaadadayadii wax u dhimaysaa in markaa anagoon asturnayn ayna arkaan dumarkaasaa muslimaadka ahayn? su-aasha hore, xadiidka iyo qur-aanka labadaba waa waxyi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu taa ka waramaya wuxuu yidhi, haddii waqtigu sii dheeraado waxaa laga yaabaa qof dhergay oo sariirtiisa iskaga jiifaa inuu yidhaahdo annagu qur-aanku baanu qaadanaynaaye xadiis ma naqaano. Ogaada buu nabigu yidhi, innamaa uutiitu lqur'aana wa mithlahu macah, war qur-aankana waa laysiiyey, waxyi kaloo la midana waa laysiiyey. Marka sida loo daliishanayo qur-aanka ayaa xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagana loo daliishanayaa. Waa xadiidka sugan weeye ee saxiixa ama xasanka ah, tafsiirna wuu yahay xadiidku qur-aankana tafsiir buu u yahay, siduu ilaahay ba yidhi, wa anzalnaa ilayka dikra litubayana linnaasi maa nuzila ilayh, waanu kugu soo dejinay qur-aanka adigoo dadka u fasiraya. Su-aasha dadkaa dabadu ay soo qoreen xashiishada iyo soomka, xashiishada in la isticmaalo waa xaaraan, waa dembi weyn, waa mukhadaraadka waxyaabihii qofka maandooriyaha ee caqligiisa doorinaya weeye. Dunuubta waaweyne kabaa'irta ah ayaa ay ku jiraan waxaasoo la isticmaalo iyo khamrigiiba iyo maandooriye kastaaba. Haddii laakiin qofku marka uu waxaa isticmaalo xalay oo kale soo isticmaalo uu soomo isaga oo caqligiisu caadiya oo aan waxba ka bedelayn oo miyir qaba, soomkiisi wuu ansaxayaa, waayo soomku uu ka ansaxayaa qofkii miyir qababa. Laakiin dee waxaa la ogsoon yahay qofku hadduu xaaraan isticmaalayo cibaadana gudanayo, cibaadadiisii hadday buri weydo xataa ajrigeedu wuu yaraanayaa oo wuu shiikhayaa. Qof xaaraan ku dhex jira oo cibaado gudanaya ajrigiisii wuu yaraanayaa haddii xataa cibaadadu ay ansaxdo. Su-aasha kale ahayd, nin gaala sadaqo ma ku sadaqaysan karaa? Hadduu baahan yahay waad ku sadaqaysan kartaa. ilaahay baa wuxuu uhi, wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiiran, muslimiinta markuu ilaahay ammaanayo wuxuu ku ammaanay masaakiinta wax siiyaan, raashinka ay siiyaan, iyo qofka gaalka ah ee maxbuuska ah ee xidhan ee muslimiinta ku dhex xidha. Marka gaalkii baahnaa waa la siin karaa, ajrigiisiina qofkii waa leeyahay. Laakiin waxaynu ogsoonnahay dee intaasoo ummadoo islaam ahoo meel walba joogto walaalahaaga soomaalidii ka mid yihiin baa baahan, gaalkaa dowladdiisa dhex jooga waxbaha kula ciirinee bulshada baahane walaalahaaga isku soo dardar oo u soo dir. Way isku midna maaha sadaqada la siinayo qofka gaalka ah iyo ta la siinayo qofka muslimka ah. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid sugan waxa uu ku yidhi, walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyu, raashinkaaga yuu cunin qof ilaahay ka cabsanaya mooye qof kale. Gabadhanina weydiisa xawaajibka ama sunnayaashiiya wixii la mid ah, sunnayaasha marna waa la qoraa marna waxbaa la mariyaa, tan marintu dhib maloo dee waabay indhakuushi baa la marin karaa. Tuu rasuulku diiday sala allahu calayhi wasalam waxa weeye qoritaanka la qorayo sunnayaasha ee qofku sidii ilaahay u abuuray si aan ahayn uu isku dayay inuu ka dhiga bil oo kale iyo wixii la mid ah. Haddii aan dee ceebi jirin, mar walba wixii ceeba qofku inuu jirkiisa ka hagaajiyo waa loo ogolyahay. Hadday sunnayaashii bataan oo indhaha ay soo galaan oo dee gas weyni jiro, qofku iska hagaajin karaa iyadoo wax dhiba aanay ku haynin inuu qorqorota la diidaya nebigu nacdalay waa taa calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha u dambaysa ahayd, cawrada gabadha muslimada ah iyo gabadha gaalada ah macnaha ma eegi karaysaa mise waa maya? Ma eegi karayso cawradaada gabadha kaafirada ah, waayo waxaa laga yaabaa qof kale inay kugu soo hogaamiso. Marka waxaa daruuri ama laga maarmaan inaad cawradaada ka asturto gabadha gaalada ah ee laga yaabo gaal yaroo kale inay iyana kuu soo tilmaanto oo jirkaaga ay u soo sifayso
oo tiraahda gabadhaasi waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa halka fitna ay kaaga soo furanto. Labada jinsi kolka leega jinsiga dumarka iyo jinsiga ragga ee cawradoodu isku mid maaha waa la ogsoon yahay. Laakiin haddana markay fitna laga baqayo dumarka qaarkood oo sida kuwa ee aan islaamka ahayn cawrada inay gabadhu ka qarsato weeye siday ninka ajinabigaaba uga qarinaysa ama inta ay maxramkeeda ka qariso in leeg waa inay iyadana ka qarisa. Wallahu aclam.